dumarka iyo odayaasha soomaalida isqaboon aragnay jacayl iyo naxariis kama dhexayso, sababto waxay aaminsan yihiin soomaalida waxay dhahaan nin iyo xaaskiisa colla maaha nabadna maaha, maantana wisdagaalayaan wisxanaqsan wisdagaalayaan. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahay naxariis iyo jacayl baa ilaahay dhexdeenna dhigay, wadaalika jacaylka runta ah khaasatan gabdhaha. Arrinkani waa wiilasha ma raba inay maqlaan, waa between you and me, gabdhaha keliya. jacaylka runta ah wuxuu bilowdaa marka lagu gursado kadib, waa xaaro dhan waa beenbeeyaan caqliga laga xaday, yaa been lagu akrin, been yaa lagu akrin. Jacaylka runta ah waa markaad guursato kadib, waxa ka horeeya waa attraction wey, attraction wey. Qofkan keliya waad ka heshay suu eg yahay ama hadalkiisa iyo wax la mida, laakiin wuxuu yihi mataqaanin, wuxuu yihi mataqaanin. Laakiin jacaylka runta waa mid ka yimaada markii labada qof iskuusaan, waa off the microphone, gabdhaha keliya iskala arkaas, wiilal shart malayaan. Sababta wiilasha waa ogahay gabadh balaayo ku akhnaa maanta dhan oo uu leeyahy waa ku jeclahay isaani waxba ka jirin. Kii midbaa igu yidhi sheekh habeenkasta saddex gabdhood baa seexiya, markaan saddex seexiyaan miduu u sheekeynaa ilaa ay ka seexato, mid kale wacaa wuu u sheekeynaa ilaa ay ka seexato. Gabadhaa maskiinta waxay haystaa keligeed inuu la hadlo, wuxuu ku leeyahay adduunka adiga keliya ka jira, wax kale waa been waay waxaas oo. Waxaan ka akhriyay tafaasiir tafsiir ka mida nabiyullaahi Sulaymaan, yaa wuxuu soo maray dibishi isagoo agteeda maraya, wuxuu arkay shimbir geed saaran oo mid kalea ku wareegaysa. Marka wuu qasay nabiyullaahi Sulaymaan, kaasu yii shimbirta waxay dhahaysa ma taqaanaa, maxaadaa wuxuu yidhi midkan wareegaya waa nin, waxaad geedka saaran waa female, waa dumar ufukaansanaya. Wuxuu leeyahay haddaad i guursatid daaraha dibisha midda ugu quruxda badan baa ku dejinaya. markaasu wuxuu yidhi ma u malaynaysaa shimbirkaasi inuu daar leeyahay, sidaan maya si walaakin kullu khaatimin kadaab, mid kasta markuu xafkaansanaya waa beenaale, beenu sheega. Macnaha waxaan ka waday mawadada jacaylka iyo naxariista runta ah waa mid ka yimaada bacda zawaaj, guurka kadib. Intaas waa xikam waxa loo guursada wey qayb ka mid.